qaar kamida madax dhaqameedka wax garadka iyo odayaasha ka soo jeeda degmada Ceelaf Weyn oo maanta qaar kamida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horeynba waxa ay ka hadleen cafiskii madaxweynuhu fidiyay ciidamada la socda Corneel Caare isla markaasina uu shuruudda ku xidhay cafiska Corneelkaasi waxana ay sidoo kale odayaashan iyo madax dhaqameedkani ka hadleen xaaladda degmada Ceelaf Weyn isla markaasina waxa ay xukuumadda ku eedeeyeen inay hakranayso wax ka qabashada nabadgelyada degmada Ceelaf Weyn iyagoona soo jeediyay in la joogo waqtiga ay labadaasi beelood iyagu ka tashan lahaayeen arrimahooda nabadgelyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Chief Aqil Saciid Ismaaciil Saalax iyo waliba xubno isugu jira odayaal iyo sidoo kale wax garad kale oo ka soo jeeda degmadaasi. Waxaan warbixin ballaaran ka bixin doonaa dhibaatooyinka ka jira degmada Ceelaf Weyn iyo gobolka Sanaag ee xagga nabadgelyo darada. Taxanaha soo ahaa muddada faraha badan ee dhowrka sano 4 sano ama 5 sano gaadhaysa labada beelood ee halkaa isku laayay dowladda Soomaaliland awood bay u leedahay sidii ay u kala qaban lahayd ama u kala celin lahayd balse may dhicinin. Cid kasta oo timina wax nagaan waayo weeye. Xaqiiqatan waxa aad iyo aad cajaa'ib u ah iyadoo dalka dowladdi ka jirto haddana dhibaabahaasi ay afgooyla yihiin waa wax lala yaabo. Waxa kale oo cajaa'ibkeeda leh maalin kasta waxa ka dhaca dhibaatooyin aad u waaweyn oo dowladdu xogogaal ka tahay oo la joogo. Tii ugu dambeysay dhibaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay jiida Ceelaf Weyn raggii iyagoo aan dhibaababa gacanta kula jirin guryaha lagala baxay waxa la geeyey Gabiile iyo Mandheere iyo Hargeysa. Kuwii ugu dambeeyey maalmahan ugu dambeeyey wii asbuucan aynu ku jirno baabuurta jidgooyada u galee qaada caldariiqa ahaa kuwaana waxba lagama qaban Ceelaf Weyn bay iska joogaan. Haddii loo simayaa sharciga iyo cadaaladda in la mariyo raggii hore meeshii la mariyey ayaa waajiba ayaa laysu yimi wax la damcay in la nabadeeyo beelaha. Waa ka hadalay waxaanu nidhi beeshu ka mid yahay Caare ha lagu daro nabadaynta beelaha. Waa suuragal way diiday dowladda Soomaaliland waa diiday markii halka markaa laysugu yimi ee garxajis isugu yimi ee nabad laga helay midig iyo bidixba uu ku saxeexayo isagu waxay ahaatay in loo tago madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waftidii aanu dirnay way la kulantay waa ka diiday madaxweynuhu inuu cafi u fidiyo Caare. Inamadii ka hadlay ee madaxweynaha ku raacay codkii uu ka bixiyuu yidhi ma cafiyaayo ninkaa isaga ah inamadii ku raacay ee Sacad Yuunis saddexda ah ee ka hadlayay madaxtooyada codkaa ay bixiyeen maaha mid garxajis ku raacsan yahay maaha mid Sacad Yuunis ku raacsan yahay maaha mid ay nagu metelaan maaha. Inamadu waa siyaasiin ma aha madax dhaqameedna reerka uma aha wax garad guurtiyeedna uma aha laakiin waa siyaasiyiin weeye. Nin siyaasiyiina dan uu leeyahay un buu kaxeeya. Ummadda waxaan u sheegaynaa amuurta ay yidhaahaan madaxweynaha waa la qaadanay inanaan la qaadan inanaan la ogeyn inanaan yacniga raalli ka ahayn codkaa isaga. Madaxweynuhu hadduu yidhi cafii maayo isagay u taallaa. Ceelaf Weyn marka hore waa ayahayd ka tashataa ayahayda waa ka tashataa oo iyagu hadday yihiin Sacad Yuunis iyo Buho horta iyagu waa isugu baxaan wax garadkooda qaashooda iyo haddii ay xukumayeen walaa horta iyagu gaal isugu baxaan haddii nabad ay doonayaan intaa lagu jiro ee cidilaal ku jiro waxba xasixi mayso akudasani waxa weeye dee sidaa loo sheegay anagu nimankaas nimaa matalaan saddexda nin nimaa matalaan waxaan leeyahay meel la isku hayaa hadaad aragto ama halbaa ka dhiman halbaa ku dheeraada arrinta Ceelaf Weyn de waxbaa ku dheeraada dowladduna waa ogtay waxaa dheeraadka waa ogtay waxaan la rag cadaalad baa sida cawsha kalayaa sida cawsha kalayaa baa lii taka taare la afis horta waa laga filay madaxweyne waa laga filay laakiin wixii waad kala qaaday waxa la horjeesnaa habarti ku gowracan dee Caare wixii dad kale sadaa way isku gowracan yihiin markaa nimanka la sheegay Sacad Yuunisna dee waa sida loo sheego nama matalaan tan kale ee nimanka yiri madaxweynaha waxaanu la qaadanay arintaa in inamadana la cafiyo jalankana la reebo arintaa kuma raacsanin. Hawshu meel un bay wada maray
وايو وح وح كلا قالا ولقين ماينان أرق مركا وحن لنا هاي دوا إسكومي ده دي دولة ده هدي مرقو العدالة كل حاجة شوي دمان لهاي أرنتك كلينا وين آيها دتك لقتها الشذاهير علفي وين آيها وذكتها الشذان وأنا إسكول هاللين دتك إسكول دريا من كذي تقطع الطريق هاي طريقة كلي والله ساق بتي السوق أنا لجوز سيداي رجع وحبس سمعنا أنت قريه هدي لقوا دعيبة قبيلة لادري تا من كالادري أن يلي وحبانو أقبلنا أكرنا العرنا أنا جو كبرها عسنين دبنا مثلاً أظن هاي هل ميد بانك أورانا يارين تعرى موسى يري عيدا كيسين وين عفي سجنا معفين موسى وحلا لو حل عفدي ما شرتو نبدأ سؤال لنا تب هذا دلك هو يكسر ما اسمه تب هذا كله ريبة شري قناة العرى تب هذا سا وان سيسا حلو حلي حلك قناة العرى ويح الله مرينا يا حلك تب هذا خ على خليفة كلير لمريي سلطان وبر لمريي تب هذه هراء دلك كسر ما اسمه لمريي تاسنا واسون نقول نقول السارين تدقال كعلي فين كتاعن سواد قرتي معها هذه مش هي عدالة شرتو دولة وأي وش قاين الساء أعطت كده حد دولة وطاي عدالة وطاي هوش نعلي فين كتاعن يعني واحد جيدا بيرو هري أي إسكار دمان دمان الله هيد سدحرانين سدحرانين ما ملتويت كهذا ليه هرقيس كهذا ليه أنا قلنا من بتلان قمنا ترسانا